السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داوديشي نشرفت له اكو حرن جنال كينا هو يوين بدن ايا وحي كدو عيستان دعالان الله يو مالين كيغا وحد كدك تامد كهرية مالين كويل كيغا محايا لي انيقو ما اوغودو ان انكو صبرو غيري ديسا داوديال حلقة دينا اما موقال كينا مانتا وامد اي كبوحان لياب ايو اما كاغ آد افربادن waxay qisadaani ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadda Al-Azhar wuxuuna ka qalinjabiyay kulliyadda la yiraahdo Ad-Da'watu Al-Islaamiyya wuxuu sheegay in isaga iyo ahalkiisuba ay ahaayeen qoys mu'miniin ah oo Alla rumaysan subhanahu wa ta'ala xitaa markii ay dhimatay walaashooda yar waa ay ku sabreen waxayna rumaysnaayeen إن وحوال بأي كدعان ألا سبحانه وتعالى قدر كيسا وحو يري مركي أن أزهر كقلن جبيي أي وحي رير كان إغو يراه دين وحان كو غورينينا إن أبتغادة أما غبر أول للي أبتغاغا إيادوا غبر أدب إيو أخلاق له إيادا أيانا أه غبر دتك كاغت لو أو كونا قلنتا كدمنا ويل كان اليرادة أه أيا غبر دي رير كودا كدون تي kadibna wuxuu sameeystay ama qorsheystay isbuuc walba hal saac oo kamid ah inuu inta la fadhiisto oo la sheekeysto wuxuu yiri markii aan la fadhiistay dhowr mar walba waxaan ahayn kuwa fikradaha isku khilaafa iyadu waxay ahayd mid jecel heesaha aniguna waxaan jeclaa quraanka labiskeeduna wuxuu ahaa mid aanan asturneyn oo gabi ahaanba u baahan in isbeddel lagu sameeyo iyaduna waxay doonaysay in anigu aan isbeddelo oo aan sideeda oo kale noqdo. Kadibna waxaan go'aansaday in aan iska daayo oo aan kala harno. Waxaan ku iri si deggan oo aysan dhibaato ku jirin ayaan ku kala harayna si aan uga takhallusno mashaakilka inoo dhexeeya iyo in aan ilaalinno qaraabanimada iyo walaalnimada inoo dhexeysa. Waxay gabadha iyo hooyadeedba isku dayeen in ay ka soo celiyaan go'aankiisa. Balse wiilkan dhalinyarada ah ayaa go'aansaday in ay toos u kala haraan. Muddo markii la joogayna wiilkan dhalinyarada ah ayaa wuxuu helay gabadhii uu doonayay. Wuxuu helay gabar xijaaban oo diin leh oo jecel Qur'aanka Kariimka ah. Kadibna wuxuu ka doontay reerkeeda. Waxaana soo maray maalmihii ugu farxadda badnaa noloshiisa. Illa ay uga yimaadeen maalmihii ugu adkaa kadib markii uu xanuunsaday aabbihiisa. Wuxuuna aabbihiisa xanuunsanaa ilaa uu ugu dambeyntii Alle ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yiri, kadibna waxaa ii bilowday maalmo aad u xanuun badan. Qalbigayguna wuxuu ahaa mid aad ula dildilaacayay geerida aabbahayga raximahullah. Waxaana maalin walba u duceyn jiray aabbahayga isaga oo qabrigiisa ku jira. Kadibna waxaa isla nooleen aniga iyo hooyaday oo kaliya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii aan hooyaday u soo galay waxay igu tiri, "Wiilkaygiyow, waxaan doonayaa in aan kugu farxo ka hor inta aanan dhimanin." Kadibna waxaan qorsheystay in farxaddaydu ay noqoto sanad kadib geerida aabbahayga. Kadibna wiilkan dhalinyarada ah ayaa guursaday gabadhii uu calmaday. Hooyadiisuna intay ku faraxday ayay waxay ku tiri, "Alxamdulillaah, waan gutay risaaladayda." Intaas kadibna hooyadiis ayaa xanuunsatay xanuun aad u daran, ilaa iyana uu Alle ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yiri wiilkan dhalinyarada ah, "Tani waxay ka mid ahayd laxadaadkii ama waqtiyadii iigu dhibka badnaa ama iigu adkaa ee isoo mara noloshayda. Qalbigaygu aad buu ii dildilaacayay, waxaanna waayay xanaanadii aan haystay, waxaanna maalin walba aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkaygaba ugu ducayn jiray naxariis iyo in Alle uu u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Hooyaday waxay ii ahayd barakadii aan ku dhex noolaa. Ka hor inta aysan dhimanin waxaan haystay maal ama dhaqaalo aad u fara badan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala iga arsaaqi jiray meelo aanan ka filaynin. Balse geerida hooyaday kadib waxaa la iga saameeyay xagga dhaqaalaha. Waxaan ku noolaa barakada hooyaday ducadeeda."
waxaana aad iigu batay kurbooyinka ilaa aan ka awoodi waayay in xitaa aan habeenkii seexdo. Fikir iyo welwel aan ka welwelayay dayman kale igu leeyahay awgooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu wiilkan dhalinyarada ah markii ugu horreysay noloshiisa ku riyooday riyo gariib ah. Wuxuu ku riyooday hooyadiisa iyada oo u bishaaraynaysa iyo in dhibaatada iyo culayska haysta mar dhow uu ka xallismi doono inshaa Allah. Kadibna wuxuu wiilkan dhalinyarada ahaa hurdada ka soo toosay isaga oo aad u faraxsan, maxaa yeelay waxay ahayd markiisii ugu horreysay oo uu hooyadiisa riyo ku arko. Wuxuu yidhi, laba maalin kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo waasiciyey arsaaqda. Kadibna wuxuu xasuustay riyada hooyadiisa, wuxuuna sadaqo jaariye ah u sameeyey aabbihiisa iyo hooyadiisba. Wuxuuna wiilkan hooyadiisa riyo ku arkayay in muddo ah, wuxuuna ahaa mid jecel in uu seexdo si uu u arko hooyadiisa. Ilaa wiilkan dhalinyarada ah uu ka xanuunsaday xanuun aad u daran. Wuxuu yidhi, waxaan u tagay dhakhaatiir badan balse ma jirin qof gartay waxa uu yahay xanuunkayga. Mana jirin dhakhtar awooday in uu igu sameeyo baaritaan guulaystay, xitaa waxay garan waayeen daawadii ay isiin lahaayeen. Kadibna waxaan arrinkayga u dhiibtay oo aan u tala saartay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay bishaaro iiga timid hooyaday xaggeeda, balse waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Waxay hooyaday ii timid iyada oo aad uga murugsan xaaladdayda, waxayna markii ugu horreysay iga dalbatay dalab gariib ah. Waxay hooyadu wiilkeeda ka dalbatay in uu baxo oo uu ku soo booqdo qabrigeeda gudihiisa. Kadibna wuxuu hurdada ka soo kacay isaga oo aad u argagaxsan, wuxuuna is yidhi, tani waa qarow ama waxay ka ahaatay shaytaanka xaggiisa, qabriguna xurmo ayuu leeyahay. Wuxuuna go'aansaday in uu riyadaas iska halmaamo, balse waa uu awoodi waayay in uu halmaamo wax walba oo riyadaas ku saabsanna si faahfaahsan ayuu u xasuusanayay. Kadibna waxaa la gaaray maalinkii xigay, waxaana ku soo laabatay isla riyadii naftirkeeda oo isla dalabkii wadataa. Kadibna wuxuu hurdada ka soo kacay isaga oo aad u argagaxsan. Kadibna wuxuu yidhi, waa in aan maqlo hooyaday hadalkeeda, waxaanna aadi doonaa qabrigeeda. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan wax dhibaya ama dhib ku haya. Kadibna furihii intuu qaatay ayuu wuxuu aaday qabriga hooyadiisa. Kadibna markii uu dib u furay ayuu wuxuu arkay arrin aad u adag oo lama filaan ah. Wuxuu yidhi, waxaan maydka hooyaday agteeda ku arkay waraaqo halkaas lagu aasay oo talaasim iyo sixir ka kooban. Waxay iiga sii yaab badnayd in sawirkaygu uu qabriga gudihiisa ku jiray oo sixirkuna uu dusha ka saarnaa. Kadibna waraaqihii iyo sixirkiiba intaan qaaday ayaan waxaan la aaday nin sheekh ah oo macallinkayga ahaa. Markaas buu sheekhu ku yidhi, taasi waa sababta keentay xanuunkaagii dhakhaatiirtu ay garan waayeen. Qur'aanka ayaanna uga takhallusi doonnaa Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Kadibna wiilkan dhalinyarada ah ayaa xanuunkii ka caafimaaday Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Wuxuuna fahmay intaasi ay ahayd fariin ay hooyadiisa u soo dirtay iyo in ay doonaysay in uu ogaado sababta xanuunkiisa. Balse waxaa jirtay su'aal muhiim ah oo maskaxdiisa aad u mashquulinaysay. Su'aashaas oo ahayd, yaa waaye qofka sixirka intuu sameeyey kadibna ku aasay qabriga hooyadayda? Markaas buu wuxuu bilaabay in uu jawaabta raadiyo. Wuxuu yidhi, qabriga furihiisa waxaa haayo aniga iyo abtigay oo keliya. Kadibna abtigiisa intuu u tagay oo uu hor fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi, abtigaygiyow, ma adiga ayaa intaad sixir ii samaysay hooyaday iila duugtay aniga oo kaa ogaa in aad ficilkaas aad uga fog tahay ama aanan kaa filaynin? Adigu waxaad ii joogtaa waalidkayga booskooda, sidee baad ii dhibaataynaysaa?
abtigiisuna waa uu inkiray in isagu uu waxaas ku sameeyey, wuxuuna Alle ugu dhaartay in arrinkaas bari uu ka yahay. Maalmo kadibna, wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka salgaaray xaqiiqda dhabta ah. Wuxuuna ogaaday in qofka falkaas iyo sixirkaas ku sameeyey ay ahayd xaaska abtigiisa si ay uga aarto gabadheeda. Waxayna tiri, waxaan ku arkaa in aad ku nooshahay nolol aad u farxad badan. Waadna guursatay kadib markii aad ka tagtay gabadhayda. Gabadhayduna ma aysan guursanin ilaa iyo hadda. Waxaan doonayay in aan burburiyo noloshaada oo aan kaa aarguto. Kadibna wuxuu wiilkan dhallinyarada ah go'aansaday in uu xiriirka u jaro xaaska abtigiisa iyo gabadheeda. Wuxuuna baari u ahaa abtigiisa oo keliya. Si joogto ah ayuuna u xiriirin jiray. Wuxuuna kula kulmi jiray bannaanka ama meel ka baxsan guriga abtigiisa. Fallaahumma innaa nacuudu bika min sharri nafsi ibni aadam. Allaahumma innaa nacuudu bika min shayaatiini al-insi wal-jinn. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والفواحش اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وأصلح أعمالنا وأحوالنا وأخلص نياتنا وأحسن خواتيمنا وتقبل منا صالح الأعمال وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen oo aad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin muuqaalka in aad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka in aad subscribe saarto si aad ino dhiirro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.